magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag ayaa maanta waxa ka dhacay isku dhac dhex maray ciidanka booliska iyo dabli hubaysan iyadoo halkaasii uu khasaare jiro inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ila wareedyada qaar ayaa sheegaya in laba qof ku dhimatay hadaba waxa si toos ah qadka telefoonka ugu jira ee magaalada ceeri gaabo abdullatiif siciid ee abdullatiif ugu horeyn soo dhawow ee siday wax u dhaceen ayaa dhintay markii hore ciidankana waxay maraysaa dhimashada shan oo had yaraa qof laga helay maydaguri walow aan kaa la hubin laakiin taasa lay soo sheegay in qof guri laga helay meyda waa intii hore dhimashadii hore jirtay saddex nin iyo ruux dumara ayay ahayd waayo cabdulatiif maxaa dagaalkani ka bilaabmay oo isku dhaco dagaalku lama qabo horta dagaalku wuxuu ka bilaabmay laakiin se sida ay sheegayaan ila xawlaan waxay ka bilaabmay dagaalku nin habeenii qof jiro ayay ciidanku sidaayeen qabta halkaas ayuu ka bilaabmay waan gartay marka ciidanka booliska miyaa mise waa kan militariga hadda shaqada ku jira iyo howlgalka haddeer waxaa ku jira ciidanka militariga ayaa magaalada xamaankeeda gacanta ku haya xaggii magaalada soodada ka wadan ee ciidanka rasaasiyiinaha intoodii badneed waa la qabtay oo sadigyaday ku xidhan yihiin marka dabladaa hubaysani xaggay ka timi yayse ahayd dabladaa hubaysan waa dadkii deegaanka magaalada ka ahaa magaalada deganaa weliba xagga hoose weeyaan waayahay marka beeraha warsangeliyo dhulbahantay ayay dadkaasi ku abtirsadaan markaadna waxay doonayaan maamul madax bannaan iyo arrimihii ay u ololeynayeen mise isku dhucu si rabaaniyaba isaga dhacay may wax maamula uma socdin uma socdaan oo magaalada waxaa ka jira somalilan ayaa magaalada ka jira ceergaabo maamul ka jira somalilan waana lawada aaminsan yahay hoosankaa laga talan yahay laakiin dadkan waa dad ka tignada wadayaala oo fooda isaga jooga dhammaantoodna waa la hayaa waayahay marka howlgalkaasi imika uu soo gebagaboobay howlgalkaasi imika uu soo gebagaboobay waa la hayaa intii badneyd walow iminka lagu daba jiro dad guriga ku jira oo guryo ku dhimaadaysanaya oo iyaga uma haysta iyagaan waa lasoo aftaraya imanku saacadahaasi nagusoo aadan insha allah hadii la yidhaahdo waayo cabdulatiif ugu dambeyntii halkee ayay xaaladani ku dambeyn karaysaa mar haddii dhimashadu ay lix qof sii marayso oo khasaaruhu aada u weyn yahay maxaa la saadaalinayaa ciidanka magaaladu way kala dugan tahay inteeda badan ciidanka qaranka ayaana ammaanka magaalada gacanta ku haya intii filmada waday ma waa la hayaa ciidanka qaranku magaalada si deeriyaxayay ula wareegeen amnigeeda waa tahay daawadayaal waxa uu ahaa cabdulatiif siciid oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada ceeri gaabo.